ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya maxamed xuseen rooble oo warka soo saaray qaabka ay ku socoto doorashada golaha shacabka soomaaliya iyo tabashooyinka soo gaaray ee ku aadan in doorashadu aynan daah furnayn oo ay ku socoto hannaan hufnaan la'aana ayaa ugu horrayn waxa uu u mahad celiyey islamarkaana uu bogaadiyey go'aankii uu qaatay guddiga doorashooyinka heer federaal ee fit kaasoo laalay doorashada qaar ka mid ah kuraastii lagu doortay magaalada baydhabo ee dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya waxaana ra-iisul wasaaruhu uu soo jeediyey in guddigu uu guto waajibaadkiisa islamarkaana si waafaqsan heshiisyadii iyo habraacyadii doorashada ay u maamulaan waajibaadka loo idmaday ee ku aadan hirgelinta doorashada golaha shacabka soomaaliya. Ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa waxa uu soo saaray ugu yaraan 9 qodob oo ku wajahan habka ay tahay in loo maro doorashada golaha shacabka soomaaliya iyo qaabka loo ilaalinayo heshiisyadii horey loo gaaray iyo habraacyadii doorashada lagu dhammaystirayay. Waxaana ra-iisul wasaare rooble uu u soo jeediyey guddiga doorashada heer federaal, heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka in ay si wanaagsan uga wada shaqeeyaan hawlaha hirgelinta doorashada iyadoo la ilaalinayo daahfurnaanta doorashada lagana fogaanayo tilaabo walba oo wiiqaysa heshiisyadii horey loo gaaray ee ku aadana arrimaha doorashada. Waxaana ra-iisul wasaaruhu uu soo jeediyey dhinacyada ku hawlan hirgelinta doorashada in lagula xisaabtamo cid walba oo baalmarta habraacyadii loo dejiyey doorashada golaha shacabka soomaaliya. Sida uu sheegay afhayeenka xukuumadda soomaaliya maxamed ibraahim macalimo ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya, waxa uu sidoo kale guddiga maamulka doorashada iyo madaxda dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka uu ku adkaynayaa in ay ilaaliyaan qoondada haweenka ee golaha shacabka soomaaliya. Haddaba si loo xoojiyo in doorashooyinku ay noqdaan kuwo hufan laguna kalsoonaan karo, waxaa loo xaqiijinayaa doorka la socodka iyo kurgelista daahfurnaanta doorashooyinka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxa uuna magacaabayaa ra-iisul wasaaraha wakiilo u qaabilsan arrimahan, kuwaas oo joogto la soconaya dhaqdhaqaaqyada doorashada, warbixin joogto ahna ka siinaya ra-iisul wasaaraha si waafaqsan heshiiskii doorashooyinka 17-kii Sebtembar 2020 iyo heshiiskii 7-kii May 2021 iyo habraacyadii doorashooyinka ee 1-dii bisha 10-aad 2020-ka iyo 4-kii bisha 8-aad 2021-ka, islamarkaana laga faa'iideysanayo khibradda laga helay khaladaadkii keenay cabashooyinka ka yimid qaar ka mid a kuraasta baarlamaanka ee la qabtay, ra-iisul wasaaruhu waxa uu farayaa guddiyada maamulka doorashooyinku in ay qaadaan tallaabooyinka soo socda. 1. Ka hor inta aan la qaban kursi kasta oo golaha shacabka, waa in la caddeeyo, la diiwaan geliyo, lana shaaciyo magacyada xubnaha guddiga iyo xulista ee ergooyinka ee ka kooban duubabka caqilada bulshada rayidka ah iyo beelaha jufooyinka ee kursigaa iska leh. 2. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee SIIT waa in ay la wadaagaan guddiga doorashooyinka ee heer federaal, guddiga xalinta khilaafaadka iyo wakiilada ka socda arrimaha doorashooyinka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha xubnaha guddiga xulista ergada ka hor inta aan la diiwaan gelin lana shaacinin. 3. Soo xulista ergada waxaa si buuxda oo u madax bannaan duubabka ama caaqilada bulshada rayidka ah ee jufada iskale kursiga lagumana faragelin karo. 4. Ka hor inta aan la gelin doorashada, kursi kasta waa in la tababaraa guddiyada xulista doorashada ergooyinka si doorashada iyo howlahoodu ay ugu fulaan si waafaqsan shuruudihii iyo habraacyadii doorashooyinka. 5. Waa in doorashada kursi kasta ay goobjoogayaal ka yihiin guddiga soo xulay ergada doorashada galaysa, warbaahinta madaxa bannaan iyo goobjoogayaal madax bannaan si markhaati loogu noqdo hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashada kursi kasta. Bayaankan uu soo saaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya islamarkaana looga hadlay arrimaha doorashada iyo ilaalinta daahfurnaanteeda ayaa ku soo aaday xilli guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya uu laalay natiijada kuraasta tirsigeedu uu kala yahay 103 iyo 104, islamarkaana mid ka mid ah uu ku fadhiyey guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Soomaaliya maxamed sheekh cismaan jawaari, kaasoo loo diiday in uu isdiiwaan geliyo islamarkaana uu ka qayb galo tartanka doorashada, arrintaas oo cirka ku sii shareertay tabashooyinka iyo sidoo kale walwalka badan ee ay qabaan xubnaha kala duwan ee siyaasiyiinta oo golaha midooda murashaxiinta mucaaradka uu ka mid yahay. Cawlin Cabdi Siibe, Muqdisho.
هذل أو هذل أو كهذل بشي أوردن تدبر دولار أو كلية كدرسو فرينك استو أدرتانا وكوبلاش استعمال شبكة دوغو بلارن جيجي سومالي لان هذا سياد غشبته أديك كافية فضلاً قراع حدق سديد إبر سديد أفرجيز أما حدق لبا إبر لبا أفرجيز تيو واتلسوم.